yaraan 14 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen wabiga shabeelle fatahaadii uu ka sameeyey magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. In ka badan 10,000 oo qoysna waa ay ka barakaceen. Waxaan xisaab lahayn tirada hantida ku baabaaday iyo dhibaatooyinka kale ee fatahaadda webiga iyo sidoo kale buuro ku yaala gobolka Hiiraan. Dadad ka soo rogmaday ee magaalada gudaheeda yaallahay ama isugu tagay ay geesteen. Maanta waxaa ugu darnaa oo aad looga hadlayay doon ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dhallinyaro iyo haweenba in ay ku rogmatay webiga Shabeelle ee beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kadib markii la sheegay in doontaas ay qaaday ama ay siday tiro ka badan dadkii loogu talagalay, deetana ay degtay iyadoo aan cilad kala qaban, sida uu inoo sheegay wadihii doonta oo ka mid a dadkii la badbaadiyey. Laakiin dadka halkaasi uu ku waayay waxaa ka mid a wiil uu isaga dhalay oo 16 jira oo caawi u ahaa. Wuxuu iga warramayaa Xuseen Bada Guuleed sidii loo soo badbaadiyey isaga iyo dadka kaleentood. Tirada hadda maqan oo doonta saarnaa oo la sheegay inay gaarayaan ilaa 10 qof iyo sidoo kale 4 qof oo labana shalay ay dhinteen, maantana gelinkii dambe 2 qof oo kale ay geeriyoodeen. Wuxuu kaloo ka sheekeynayaa sida ay ula tacaali jireen markii dhibaatooyinka kale ay arkaan. doonta biyaha gudaha markay u gelayeen ma culeyska dadka tirada saaranba mise waad ku ogeyday inay biyo soo geli karaan hore waad u aragteen? maya biyo ma soo gelen, biyo wax yar oo macnaha dadka oo meesha oo biyaha laga dharaaca qoyaankooda wax yar ay soo geliyeen oo arkay dadka biyaha ku jiro. maxaa biyaha markaa dhahay jindigu ku istaagay kaalfooto dheere qoriisa meesha ku jiro waa mid staaf oo qori oo staax waa gudamihii hore marka adiga dadkii lasoo badbaadiya ka mid tahay iyo dadka kaleba see suurtagal ku noqota xaggee qabsateen waad hesheen? aniga meel geeda qabsanay masaajid baajiirka leeyahay masaajid oo wuu dhexdiisa ku yaalo oo geeso dhan biyo ka jiraan geeskaasaa qabsaday geed kamida asagaas iyo mid kale hore weyn wasi iyo anigaas iyo mid kale saddexaad oo kulada maamulka la socday iyo aba badan waxyaanaba geedkaasaa qabsanay geed badbaadiya dad kalena meelaha qabsaday lagu badbaadiya doonta kala soo gashay aana soo arooray. marka wax idin soo gaara doontaas kale bisha casa idin kugu horeysa dadka lasoo badbaadiyay waxaa ku jira ee hablo oo ay ka mid tahay duqa magaalada
حسين بدر جوليد oo ah darawalkii ama wadihii doontii maanta ku qalibantay wabiga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waana wabiga Shabeelle oo ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof dad kalena laga soo badbaadiyay dadka dhintay wali waxa la la'yahay nolol i keri laakiin waxa ay masuuliyiinta gobolka iyo eheladuba ay qirsan ay aaminsan yihiin in aanay nooleen oo ay geeriyoodeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Arale oo wareysi idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhibaatooyinka maanta Beledweyne ka taagan ay tahay waxaan indhaha laga daboolan karin adduunyada oo dhan Soomaalidana looga baahan yahay meel walba ay ka joogan inay ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa dadka ay dhibaatooyinku daran saameeyeen walaal wadankaaga warhane xaalad adag oo binaadnimo ayaa ka jirta gobolka Hiiraan gud ahaan gaar ahaan magaalada Beledweyne maanta bisha 28 bisha Oktoobar 2019 sideedii subaxnimo saaka markay xeer waxa dhacay ee dood sidee dambuu qiyaasay 24 qofood ayaa waxa ku qalibantay ee ka dhex shaqeynaysa magaalada gudaheeda oo kala gooshaysay maxaa ku raadaan laba meelo oo wiil iska xirmaan iyo waadi kala diiwaday iska xirmaan xaafadaha loo kala raacay maalmahan doon oo qof qof u talaabay karaa uusan jirin oo meeshii dhaxaska iyo bajaajada loo kala raacay doomanka xaafadaha loo kala raaco ayaa sideedii subaxnimo maanta waxa qalimay doon sidee dad lagu qiyaasay 24 qofood oo kamid waa la badbaadiyay sideed qofna ilaa iyo hadda yarigeedii noloshooda lama hayo ilaa saaka ilaa haddana waxaan ku jirnay baadigo sidii loo heli lahaa kaka iyo ruux annagoo isticmaalayna helikobtero annagoo isticmaalayna dooman annagoo isticmaalayna maxaan ku dhahdaa qalabyo kale inta waxaan ku guldareysabay in sideedii qofood raqdoodii ruuxoodu la soo xelo ba haddana meel ay jiraan lama yaqaan balse caawa markaan ka soo hoyadna waxaan aqoonsaday dadkaasi inay dhinteen oo aanan nolol jirin marka iyaga kamid ah dadka maqaya kamid oo la ogyahay waad noo sheegi kartaa inay mas-uuliyiin doonto saameeyay baa xuquuq helne waa dad xarab badan waayo ganacsata ah oo iyo dad kale oo mas-uuliyiin xarab badan oo gobolka ka tirsan ayaa maxaan ku dhahnaa kamid ah oo caan magaalada ka ah dad samafalayaal ah saraakiil sare oo ka tirsan maamulka maxaan ku dhahnaa dad oo kulli loo yaqaano waayo oo dad sare oo dhalinyaro aad u firfircoon oo madaxda gobolka kamid ah ahaayeen waxaa kamid ah dadka doonka saarnaa oo ka badbaaday meeyarada magaalada gabadeeda oo magaalada ahayd oo ka badbaaday waxaa kaloo ka badbaaday guddoomiyaha hore gobolka Hiiraan Cabdifatax Xasan Afrax isna uu ka badbaaday marka afar qof oo ugu horreysay ka badbaaday ahaayeen toban qof oo kalena waa laga soo badbaadiyey marka intaas way joogaan dadkan waxay ahaayeen dad sidii hore soo wadakan lahay oo soo shaqo tegey oo qaarkood ay rabeen maaragtay inay ka qayb qaataan gurmadka fataxada marka loo kaalmayn lahaa gudoomiye ma la yaqaanaa waxa sababay inay doonta rugmato wax baaritaana ma samaysan kulleyna qoodii uu nool yahay oo nabad qaba waa la hadalnay haddaad wax baaritaana samayseen wixii sababay inay dagto ma la ogyahay ilaa weesh way mari jirtay ilaa iyo hadda wax sax ah loo sheegi karaa uma jiraan baaris ayaa socota marka warar kala duwan ayaa socda marka arrintaas waxaan ka hadli doonaa markii baaritaan soo dhameystiranto dadka naga maqan xaqdooda ruuxdana aan helno ayaan ka hadli doonaa haddaan la yiraahdo dalabkan ah inay diyaaradu yimaadaan oo ila kaftara ay wax idinla baaraan goorma ayay idinku dhalatay xilliga aad dalbateen goorma ayay hayseen ku hesheen sida loo tahayda saaka markii sideed ay dhacday khatarta markii loo anaga waa maxaan ku rahdaa emergency ayaa nagu qiimid markii uu gurmanay markii aan meesha aan gaarnay waxaan adeegsanay dooman markii aan aragnay dadkii inay maqan yihiin inay xoog u socdaan oo qof kasta oo xataa haduu dabaal yaqaano aanu biyaha iska xidi karin ayaa markiiba waxaan telefoon ku wacay maxaan ku dhahdaa xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya u qaabilsan gobolka Hiiraan gaar ahaan hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan oo magaalada Beledweyne xarintooda iyo ciidamada amison hiil walaal halkan jooga
markiiba maxaan ku dhahdaa waxay sameeyeen communication markiiba waxaa jira base ay ku leeyihiin qaramada magaalada Galweyne waxaa markiiba diyaar ku ahaa oo airport noo fadhiyay oo markaas nala shaqeeya oo nala shaqeeya xaaladaha emergency-ga iyo transportation-ka gobolka diyaaradaha helicopter-ka iyo NKD-ga markiiba waxaa nala atras gareeyay in surgeon-ka ama wax leeyahay baarka ay ka qayb qaataan annaguna waa ka hormarnay si aan u hoggaamino telecommunication aan haysanay marka markiiba waxay baarash ku bilaabeen inay joog hoose ku doonaan wiga maxaan ku dhahay kusoo dhawaadaan marka doomankan gobolka hoose ayay marayeen marka dadka intii horeba diyaaradaha noo imaan lahayeen doomanka kusoo badbaadaday waa ay caawin maxriskiina helikobtarada way duulayeen inay ku socdeen wadada jeenkiisa hase yeeshee ilaa iyo hadda hal qof oo ay soo heleen oo naf iyo rug ah naf iyo nolol ah midna ma jiraan marka waxay iga warantaa si guud dhibaatadan hadda beled weyne ka jirta waa laga deerinayaa weliba meel aada u hooseyso ayay gaartay rajadu dadkuna aaday u liidataa dhibaatada guud ee magaalada iyo sida u saameysay iyo nolosha iga waran gudoomay mahadsan tahay horta qof yimaada mahayad masiibadan qof kale loo ga shakayn karo waxaan ku fiirisan jiray filmaanta bangaladesh meel yiraaha wadan iyo iska burqadaan hoobiyaashu iska dilaacaan oo doomo lagu kala adeego oo dadku ilmuhu iyo haweenkii iskuulladii ku idoomo lagu shaqo tago anugu sidaas camal ayaan ku basaali lahaa maxaa yeelay 6 kilomitr magaalada meel u jirta biyo way tageen waa lagu dabaalanaya ilaahkay ku dabaalanayaan marka weli aada og tahay inuu 50 mitr ama 60 mitr ama ugu badan xataa 100 mitr uu yahay qararkiisa isku jiraan oo 5 kilomitr dhaqaaqay macnaheedu waxa waaye boqolaab biyihii qaadka loogu talagalay weli inuu qaado biyo ka 100 jibaarsan ayaa meeshii midka qaarada jabsaday biyihii way safreen way soo socdeen magaaladii soo dardareen xaafadihii soo dardareen beerihii soo dardareen marka 5 kilomitr magaalada markaas kasoo talaabo magaalada hoose ilaa iyo 5 kilomitr ayay biyihii sii socdaan marka waxaa halis ugu jira inuu meelo kasii fogfog gaaraan marka macnaheedu waxa waaye biyo aan la qiyaasi karin oo caqliga ibnuaadanka ka baxsan ayaa meeshan yaalla marka hadda doontan qalibantay dabca magaalada laysaga gudbayay ma horeweyba oo dadku ma qasabay ku tahay inay doon raacaan oo biri iyo galabtaba way shaqaysanaya doonta waa la isticmaalaya mise waa meel u baahan inaan lagu dhiiran oo aan khasaaro kale imaanin oo aad ku wargelinaysaan dadku inay ka baaqsadaan maya hadda magaalada wax ku haray ma laha suurtagalna maaha doon la-aanena meesha martiba suurtagal ma laha maxaa yeelay 3 kilomitr 4 kilomitr oo biyo ah siday ku soconaya qof maadana ma socon karo marka transportationkii lagu socday ay ahayd waxaa lagu socdana xataa waxa kale xusin mudan doonta waxay ku socotaa wabigii maaha wax xaafadihii iyo laamigii waay marka maaha xataa wuxuu maaha wabiga caadiga biyaha waday maaha waa waadiyaal kale iyo wadadii laamiga baasi marayso wax doontay ku socota oo sidaas dadka u laqaaya wax xaafadihii caadiga ahaa gudoomiye gobolkan dhibaatadan way ku soo laalaabatay waxaan xasuustaa sanadkii hore dad ku dhow 200,000 oo qoys ayaa sidaan oo kale uga barakacay oo dhibaato darani wajahday waa laga yaabaa sanado ka insaan soo ahayd hadda waa mar kale xanuun badan xal ma loo heli karaa miya dhibaatadan intay sadexin ka hor ma la xakameyn karaa webigan maxaana weeye dhibaatada ugu daran ee sababtay in cashar looga baran waayo musiibooyinkan waa maasan tahay kulley dhibaatadan waa soo noqnoqotay asaga shee marba marka kalena way kasii daran tahay biyaha hadda socdaa waxay laba jibaarka badaya biyihii sanadkii hore waxaana laga yaabaa sanadka soo socda haddana inti inka badan ay timaado waa arin u baahan investigation oo u baahan in gadaal iyo dhinac Ethiopia la aado sababta biyahan faraha badan ku yimaadaan maxay tahay sababta wabigan qaadkii uu qaadi jiray macnaha 100 wabi biyahay qaadi lahaayeen ayaa galweyne dul saaran 5 kilomitr oo sidaasna u ah 40 kilomitr ilaa iyo xagga soomaalida Ethiopia ilaa balyaninta dhacsa waa 40 kilomitr 40 kilomitr oo qararka jabsaday markaasuu 5 kilomitr oo socday wabigii oo dhaqaaqay 5 kilomitr oo dhaqaaqay meel kastoo tagtaa waa bad meel kastoo tagtaa waa biyo meel kastoo tagta guryihii way qarsaneen marka masawirada arkaysaan maaha wabigii waa xaafadii caadiga ahaa waay waxa waaye waa 3 kilomitr 2 kilomitr meel wabi ku jirtaa badax marka arrin u baahan waaye in soomaalida dhan ay dowladda soomaaliya iyo beesha caalamka
إن حل الله حلو ما هو حسين جيران يفيد شبال أو كده يكون فنين ما وارنو بان صوماليوين وارنو بان دون صوماليين سوفر الجلسة وارنو بان داش عالم حينة البانيان مستقبل كأكا بجندل كان إلا هو مشروع وين أو دياسنا اللي هو فايدي سنايو أو سيدي عن كده هذا فايدة كان اللي هو جار لها إذا كان اللي هو بتبادي لها ومثلها هو حوى ديوه بان كيد وين لا لا وارتن كيلو متر بولك الله قوضة كل وناكسن أيها إذن لنهي علي محمود أرالي قدوميها قبل كهيران سوماليا أيو كاسيا صاحبيال ولي وحاكو قدو جرنا دبا تدلقا دحلي فتهاده وبيادة شابه اللي إجدوبا يسيدو كالدادات بورا كسور رقمدي أو داد بدن سامين كو يشي بردالي أيان قرنو أيجي دونا لكن ولي وحاكو قدو جرنا وراكي بلدوين قليف إدريس عثمان وكمي دادتك وايجوغ سراكيشي هوري حوغ دالكنا كاتر سان سيدو كلانا كمي دادتك هادا كون البلد ويني او تن ايو واجي با اسو جوغي حالا دا قبالك اي فتاهدي وبيغ ايان كوريست اسبدل كتيرا عدا قادان ايسا مسولية دادي اي تاي واح آنان لا اوودين ان وحلقا قبتو ايه دي اي اهايان وحل حلين كري او ضياعات بين آدم كتميت والله ديو بيا هادا ساعد بان تاجن او محلانيجا اي ولي أنا كذا هنلاقي بعد اللي حاد بنجوا فهذي اللي بحوا كلام بنكما هان كحين إما نسوا جاري جرين فيها وعند جنا الدقمة بعد حافظ اللي لا ذكرشين لانتا هرو مركز عند جنا لانتا بيا مجالان وعند جزيرة قامدي عاجتي لكن هذا ويل بحسنتي مركز فيها أنت من بحكور ayaa ka hadlay marka ay hadda ay fasaheen darad shalay ah waddana waa ka hadlay intii sadda biib hore haysina waa ka hadlayay dibaacada xafadan haysta hadda marka waxa warkayga warkii hore uga duwaya balad weyn ama gobolka Iiraan wuxuu noqday dukaan nin u furan oo uu doono ugu ganacsado waxaa ay macal soo dirayaa maamulo aanan experience dhayn maamulo social intervention system aanan aqoonin maamulo yar baahika loo soo magacaabay aanan garanaynay qareen iyo caadifad iyo qurun ku ogaysan kuwana iyo local NGO ayaga garabnimo iyo commission ee ka qaataan ay u heshaanayeen ogolaasho waheeda iyo hay'adaha naftirkooda internationalka oo bilad weyn joogay seef ugu daa weyntaan ICRC ku xigto CRD ku xigto waxa la arki jiray sanduuqa dadka ay ayagu ay bixinayaan inay u sameeyaan tender shuruuc lagu xiro 23 qodob la qoro oo tender agreement la yiraado badankii project capacity-gaas la fiiriyo engineerista ama yaani raga about the frame of committee as on local NGO ga video services iyo bar qualification code la fiiriyo marka ka bacdi la soo control center dadka ay qabanayaan ninka socda xafiiska maamulka iyo ninka socda moorid waxaan u baahanahay maxaan ka ognahay waxa sababaya waxa u baahan inaan ogaano waxa keenayo in sanad walba ay xaaladan la galo maxaa xog waan ka heli karnaa waxaan jecel hadaa rabtiina ila wax daldalba diyaar u bahay laakiin iga sii warka waxa waye sadexda biyo baxo dhacayso tan muujinay ka soo baxayaan waxa la yiraahdaa in baaqi mid ay ku sameeyneena jehoobiya bixineyna jehoobiya la qabto ayay ooga marka ma la weydiiyo horta asiga video services knowledge fiisa international donorka partina la oo wixii aan ka qabtay wixii qabtay yiraado wixii qabtay yiraado dad bulshada aan gooyay lacagtooda kala goos taasan sabab waxa ay ahayd inay qabtaan oo ay qaban waayeen arbayn aan ka ogaano waa sax waa mid qaban waayeen
dadmana laga keenay iyo barnaamijka la sameeynaana maamulka meeshaas jooga iyo waxa ay fiis ku ah looga leeyahay oo qabiil markii hore uu go'aan ka admiraal waxa rabnaa waxa ay uga faa'iideysteen marka dad ii madawayna annagu ku madawaynaa dagaalaha admiraal waxa rabnaa dadkan aad leedahay waxba qaban kari waayeen maxay ahay waxa looga baahnaa oo ahayd inay qabtaan dhibaatada looga baahnaa maxaa weeye qabtaan waxa looga baahan yahay inay qabtaan iyo aqoonta looga baahan yahay inay qabtaan waxa waaye projectigaas oo nuuc kastaba leh horta dadkii aqoontaas dib u fiiri lahaa bishii iyo maarata designer ah nimanka foundationka wata inay designer keenaan muradda dadka baarkantiga badadka ku maxaya ay cadeeyaan ay tartan dadka geliyaan oo ilaahay idinkiiska manigii markaas oo rang tenderkaas ay isla ogolaadaan iyo dhismaha iyo job descriptionkiisa iyo kulli wixiisa dhan la arko oo si cadaalada bulshada loogu dhex dhigo oo haddow ngoga shaqadaas kama waayo laga resign garaynaya lacagta admiraal khaliif idriis cusmaan oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada badda soomaaliya ayuu kaasi yahay baladweyne ayuu ku nool yahay wuxuuna ka sheekeynayaa xaaladda gobolka iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan reer baladweyne goor dhow madaxweynaha soomaaliya oo si guud uga hadlay fatahaadaha webiyadu ay sameeyeen ayaan idiin soo gudbi doonaa iyo sidoo kale bardaale oo gobolka baay ka tirsan oo daday ka barakaceen kadib markii xaafado ka mid a magaalada ay biyo xoog leh ee fariisteen roob xoog leh xalay ka da-ay kulan wanaagsan mar kale saaxiibeel idaacadda kulmiye magaalada muqdisho ayaad nagala socotaa markana gobolka baay degmada bardaale ee gobolka baay ee soomaaliya webi ma maro laakiin waxaa ku soo rogmaday daadad dhul buura ah ka yimid kuwaas oo ugu tegay guryo ee dad shacab ahay deganaayeen ama guryaha ay ka kooban tahayba waa xaafada ay ka kooban tahay degmada bardaale ee gobolka baay guddoomiyaha degmadu waxa uu sheegay in bardaale ay ka kooban tahay afar xaafadood saddex ka mid ahay gebi ahaanba laga barakacay hal xaafadna qayb ka mida laga barakacay dadkuna ay isugu soo hareen qayb yar oo xaafad ah oo magaalada ku taalla halka qaar kalena magaaladii oo dhan ay ka baxeen oo ay duleedka magaalada ay aadeen kadib markii xaafadii ay magaalada biyo harqiyeen wuxuu ka sheekeynayaa xaalad adag oo ay dadku ku jiraan dowladduna waxay sheegtay in ay ka fakartay sidii ay bardaale ku gaari lahayd laakiin ay u soo baxday in aanan diyaarada lagu tegi karin haddana ay ka fakarayaan xal kale oo dadka lagu caawin doono balse marka hore guddoomiyaha nooga sheekay xaaladda magaalada waa mahadsan tahay kulmiye bardaale waad ka jirto margmadoonta waa kuleeyay toddobaadka oo dhan idaacadaha iyo facebookada la soo gelinayay dhibaatada ka jirta bardaale biisaada ayaa soo galay oo ka imaaday dhul dheer oo boqolkiiba mitir dhinaca koonfur ka jira bardaale alxamdulilah kulli dannimada ilaahay bay ka mid tahay laakiin dhibaatada meesha ka jirta waa dhibaato ba-an deegaanka ilaa lix kun qoys baa ka barakacday xasaariyin taag oo degmada gadaasheeda wax kaalmo haddala gaarsiiyeyna malaha waxaa ka sii daran intaba biyo qayldhaanta biyahaan ka qaylinayno
marka ma nooga sheekeyn kartaa sharaxaad guud ee Bardaale xaafadaha ugu daran way saameysay iyo togaga ee biyaha ka soo rogmadeenba dadku nool beereed way koonfur galbeed guud ahaan gaar ahaan degmada Bardaale tuu waayeen oo bii soo mara dhinaca koonfur ka jiro saasi ugu soo rogmadeen marka xaafadaha waa afar xaafado waaweyn saddex iyo bar ayaa laga dhaxay barba markaa dad isugu tagay marka dhibaatada waa maragmo doonto oo waraanta taa aragtay waay marka hadda meesha la isugu tagay oo xaafadihii afarta ah meel ka mid ah oo ay weliba xaafadii ugu dambeysay qayb ka mid ah ay tahay ma lagu sii noolaan karaa oo dadku ma uga badbaadayaan biyahan soo rogmaday mise waad filaysaa inay soo galaan maya meelaha dhinac afar jiha camal looga baxay magaalada xaafadaas waxay ku yaalaan inta kala duwan waxay u baahan dhinaca waqooyi galbeed iyo koonfur bari ayagaa ka imaaday marka looma sii noolaan karo haddii saacadaha soo socda afartan iyo sideedkan saac soo socda gurmad degdeg aan la gaarsiinin wax loo sii noolaan kara maaha ilaa hadda ma jiraa wax dadoo wax ku noqdo aad ogtihiin ama xoolaba ha dunyo kaleo ku baabaaday haa haddaniyo hanti ilaa sideetan bakhaar oo dabeeca maxayshadii taasho way ku basbeeleen ilaa laba boqol iyo afartan neef oo ari saasoo kale laakiin hadda alxamdulilah dad wax gaarimaya laakiin hadda arrintasi kasoo socotay dadkana dhibaatada way gaaraysa marka baaq aan ku celcelinayn waa baaq ilaahay subxaana watacaala unba dibkan keenay saa ka bixinan laakiin hay-adaha samafalka dowladda federaalka maamulka koonfur galbeed aan ka tirsannahay iyo dhammaan gaariidda soomaaliyeed guud ahaan iyo tan koonfur galbeed kusoo jeedaba waxaa ugu baaqeen waxaa weye ummaddaas dhibaataysa in gurmad degdeg ah la soo gaaro dadka hadda ka baxa magaalada biyuhu ay qaadeen maxay haystaan oo hoy ah maxaa cunno ah dawo ma jirtaa maxaa la heli karaa waxa dadkanina wax hadda haystaan madaxa hoy iyo meel ay galaan ma haystaan maya taagaasay saaran yihiin guryahoodii way ka kabaxaan taagaasay saaran roobkii ma idinka istaagay masuu waa da-ayaa weli uu socda xilligan ila hadlaysa ma socoya maya saacada hadda aad ugu dambeeya ma dee laakiin hadduuba korka anaa taagan yahay waa deerta haddanba bilaawatay khayrkada allah na siiya waa roob hadda bilaawday oo dhibaatadiisaasay gaasa marka wax ilaahay subxaana watacaala oon kulli naxariista ilaahay dhexdeeda ilaahana ugu naxariisa dadkan Bardaale ku nool noloshooda waa sida gudoome iga waran ma ku jiraa dad waxaysto oo iyagu isu gurman karo iscaawin kara ma yihiin mise waxba isma dhaamaanoo way faramaran yihiin waxay u baahan yihiin gurmad oo degdeg a waxay isdhaafaan malaasaxiixu horta waxaa ka maamulaan Bardaale dadka ku noolaa waxaa kor saaran dad iyaalka dheeraa iyo abaarihii deegaanada degmada hoos imaa iyo deegaanka kasoo qaxay waxaa ku jira haddana ciyaal ah kale dadka shacabka degmada hoos imaa ay kala soo carreen nimankii khabaariidka ah marka waa degmo intii ku nool laba jibaar iyo bar camal ay kor saaran tahay wey marka isma caawin karaan zaa-id waxaa nooshii nool kale laba jibaar baa ku dhasa maxaa ugu daran oo ugu weyn oo ah dhibka ugu daran ee hadda doonaya in laga caawiyo aad noo sheegi kartaa wallahi bini aadan haddii intii gurigiisu ka baxa dhibka waa ogtahay waxaa ugu daran daawo ay maaragtay ka galaan roobka qoraxda biyo oo nadiif ah iyo raashin baa ugu daran marka wax qarsan maaha marka intaas hadda ugu daran laakiin ummad baarihii iyo waa ogtahay koonfur galbeed iyo khaasatan degmada waxay ku tiirsan tahay baarihii fasaladii ugu dambeeyan wax ka baxay malaha marka haddii ay dhacdo in loo soo gurmadaba maxaa loogu imaan karaa ma waxay leedahay garoon laga soo dego diyaarado ka imaan karaan gaadiid ma soo geli karaa see lagu caawin karaya dadka garoon bay leedahay degmada Bardaale oo saddexdiila hadda dhisan oo hadda diyaarad gaad ay ku keeni jireen garoon way leedahay marka dejidkana foobka baaxadale oo ka da-ayna meel dhexdaasa buundiyaalgu ahay intau jiinee hore udhexaysaa ku dhacan yahay laakiin riga waa wax unbaa loo helay haddii gargaar la helo waxaad ugu daran waa waxay oraan iyo waxay hoydaan iyo daawada
محمد إساق وهجوميها دقمة برد على جبل كبايا ورمي إذا عدوا كل مية مجال هذا مقدس بقلال يكون نندذا أو كبرك أي دادت كسرق مدة دقمة داس أيو كورمي مدحونا الصومالي محمد عبد الله فرماجو يا وباقي دمان ومد الصومالي يا كسر عندن يدي بس كودو وحيستا يعني كقب قاتان قرمد وذكرة ولقع عوين يعطت بطن oo ay saameen ku yeesheen fatahaad ay sameeyeen wabiyada Jubba iyo Shabeelle iyo dad kale oo aan wabi ku fatahin laakiin daadad roob ka dhashay ku soo rogmadeen kuwaas oo ku guriyo iyo hanti beelay madaxweynaha ayaa sheegay arintan oo kale inay u baahan tahay wadajir degdeg ah oo aan dadka Soomaaliyeed dhayalsanin dhibaatooyinka jirta kontor iyo kun oo qoys ma sahlana oo caawa meel ay seexdaan heesan qaar geedo kokooday saaran yihiin guriyo kokooda intaas oo qoys ama maxaan ku raaxdaa haddadaas farax badan ee dadkaas ku dhibaateysan meeshaasi waxay sugayaan waanaga waxay sugayaan dawladooda waxay sugayaan culimadooda waxay sugayaan ganacsatooda waxay sugayaan shacabweynahooda Soomaaliyeed inay gargaar degdeg ah loo fidiyo maanta waxaan la kulmay aan u yeeray safiirka dhowr safiir aan u yeeray laba sidax safiir baadi ba kulliin ka soo jawaabi markiiba waxa ugu weynaa safiirka ee waxaan ku raaxdaa Turkiga iyo Qatar oo aad ogtihiin markii daadkan u dhacay sanad iyo bar ka hor markii uu soo gudbay ee daadkaas runtii kanu kala ma ahayn laakiin ma sahlin mise naftiis mid aad iyo aad u dhib badan oo dadka dhibaato badan gaarsiiyo ahaa iyagaana markiiba ka soo jawaabay dadka raashin iyo waxyaabaha u baahnaayeen gaarsiin haddana waxaan ku leeyahay waxaan rabaa inaad door fiican ka ciyaartaan oo marka ugu horeysa aad awoodaan aad deeq gaarsiisaan dadkaas muslimiinta waalihiina waana aqbaleen waxaan ka sugeynaa in dowladooda la hadlaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ee dadkaas soo gaarsiiyaan wixii kaalmo ah ay gaarsiin karaan laakiin annaga la rabaa inaad isku tirsanno caalamku weligood waana taageeraa inteena taageeri karaan laakiin kulley baan waxaan aaminsanahay haddii qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu qayb ka ah ka noqdo idinkuna aad hoggaamiyaal ka tihiin inaan dhaqaale badan aan gaarsiin karno dadkaas waa leen oo tabaaleysan haddaan u istaagno culimmada hadda koor dhowr arrimood saan oo kale ah usiibooyin dhacay ka qayb galeen iyagaana gaar loogu xisaaray wixii loo dhiibana sidii ay ahayd ammaanadii iyo ummaddii u gaarsiiyeen haddana anaga naftigeena gacan ayaan ku siinaynaa ganacsatada saasoo kale ahaayeen iyaga naftigooda oo meel kasta ay joogaan runtii intay iskaashadaan hadday degan yihiin hadday joogaan waxaan ku raaxdaa loo yacdo ilaa raaskambooni intuu dhexaysa waxa alla wixii kaalmaha intay isu geeyaan yaan waxaan ku raaxdaa la gaarsiin jiray dadka hadda saa sheegteen oo aan informationka iyo macluumaadkan ku hayno ama xogtan ku hayno arrintu waa ka adag tahay sidii hore saas darteed inaan cid walba gaarsiino idaacadahan kala hadalno iyo si kasta oo aan dad ku gaarsiin karno masaajidyada in qof walba oo Soomaaliya qof walba oo muwaadin ah ama ha jooga gudaha ama dibaddaba inaan weydiisano kaalmo si dadkaas waalahayna aan u badbaadinno insha allah haduu ilaahay yiraahdo ilaahayna waana garab istaagi waxaan aaminsanahay waqtigu waa muhiim haddii aynan gaarin laba bilood soo socoto dhibku uu intaas ka sii badanayo jalalaqsi waa laga yaabaa inuu biyaha soo gaaraan dhanka gedo waa la sheegay waxaan ku raaxda bakool iyada nafteeda waxaa ka dhacay musiibo marka haddee aad iyo aad waxaan ku mahadcelinayaa sida u istaagteen suux u qaanteen hawshaana hawl annaga keliya aan leenahay maaha waa hawl hoggaankeeda keliya aan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed ay nala leedahay meel kasta ha joogaan marka waxaan aaminsanahay kulliga qaabkii iyo sidii hawsha loo qaban lahaa inaa u qaybsateen qof walba oo halkan fadhiya door uu leeyahay haddii ganacsiga ay la hadlayso ganacsatada meel kasta ay joogaan iyo qaabkii loo aruurin lahaa dhaqaalaha culimmada siday dadku gaarsiin lahaayeen sidii dadkaas waalahay loo gargaari lahaa annaga naftigeenna wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda gargaarka
iyo gudiga ee xukuumadda ee ka tirsan arrimaha gargaarka ah sidii aad u koordinay gareen lahaydeen aanu xaqiijin lahayn ee qaalahaas loogu talagalay ama wax alla wixii laga helo in la gaarsiiyo oo amaanadaas la ilaaliyo marka ee aan soo jeediyo xukuumaddu ha bilaawdo iyada oo inay mushaarkeeda ee wax ka goyso meeshaan waxaa fadhiya rag xildhibaano ah in iyaga naftu xildhibaanada loo tago oo iyaguna shir ay qabtaan biri ama biri dambe oo arrintan ah iyaguna ay mushaarkooda ka gooyaan lacagtii ama dhaqaalihii u deeqi lahaayeen dadkaas su-aalahooda oo tabaalaysan idinkaa yaqaana percentagekiina iyo waxa loo baahan yahay waxaan aaminsanahay haddii aan sameyno mekanism qaab dhaqaalahaas loo aruuriyo iyo si transparenty ah dhaqaalahaas loo bixiyo waxaan aaminsanahay dad badan inay aaminayaan qaabka aan wax u wadno wax badan ay ku darsan karaan marka balaanida dhegaysto qorshihiina iyo sidaa wax u wadaan iyo sida ugu dhaqsiyaha badan oo loo gaari karo.